hooyo hooyada baanahay axmed biif hooyadiisii baanahay hooyo inaad wax ii qabato xaajigaygii baa tahay xadkii baa tagtay waa kuu ducay ducdeed ilaah baa ku siiyey fadhigaa xun inaad iga bixiso oo buushka aan ku jiro oo maaratay sharaftayda aan ahaa fadhi fiican inaad ii yeesho ayaan ilaah kaaga baryayaa hooyo macaan si naxariis leh inaad igu soo dhawayso waalidkaadii baan ahay wiilkana jini buu iga qabaa dadka dalkii dibidda ku noolna waxaan ka tabanayaa inay isoo dhaweeyaan si naxariis leh gacmo furun igu soo dhaweeyaan aan maaratay ka tabanayaa ani hooyo baan ahay hooyo haynicin aniga waalidkii oo ku dhalay baan ahay lafdhabarkaadii baan ahay hadda kheyr allaha ku sii mar walba waa kuu duceeyaa salaatu leel markaan soo tukadaba ducdaydii inbaan idin siiya dalka io dibaddana waa u duceeyaa ilaahay ummaddiisa oo dhan baan u duceeyaa hooyo xadkaaad xajinaysa anaa kaaga mid ah anaa kaaga mid ah ninka koowaad baan ahay aniga xadkii aad galaysa baan ahay ilaahay oo isiiyey baa tahay hooyo macaan waxaan kaa tabanayaa inaad guri aniga leedahay aad ii dhisto oo wanaag aad ii samayso haddaad ii heli karta ilaah baa wax ku siiyey ducdaydii baad heshay ilaahay dartiisa dadka walaalaha ana waxaan ka tabanaya inay iyaguna nabad allaha ku dabaale gacmo furan igu soo dhaweeyaan walaalayaal wax kasta oo aan hooyaday u jiro wax kasta oo aan hooyaday u jiro caqabad waxaa ku noqday adeerka odagaaad arkayseen waa hooyaday la taagnaa waa adeerkay waxbaana dhex maray ciyaalkaas aad waxa weeye walaalahay maanta isagana aabbu u yahay anigana waa walaalahay ma kala go'i karo laakiin waa nasiib darro nin weyn waa 70 jir waxaanu isku jiray waxay ahayd wax kale ma aysan ahayn hooyaday si fiican u dhaq iyo saan doonaan ka yeelaya waana sidaan doonaan ka yeelaya wax allaale iyo waxaad u soo dirtana waa cunaya hooyaday waxba ma qabsan karto madaxii buu ka waalay wuu wareeriyey siduu doonu u galay waa u tegey ugu dambayn puntland baan keenay boosaasaan keenay 2 jeer caruurta macal waa soo kaxay 3 jeer baan keenay 3 jeer baan puntland keenay oo reerkaygii baray oo faamiligaygii baray oo dadkii ugu yaar iyadoo xaaladdu saas noo marayso oo laysbartay oo xaaladdu ay caadi yihiin ayaa walaalayaal waxaa dhacday waa anigii dubay aaday dubay baan aaday dubay waa wada xiriiraynay hooyada waxba wax allaale iyo waxaan maaratay kala qarsan jirna ma jirto hooyaday dhib kasta ay ku jirto iyo xaalad kasta ay ku jirto xataa caruurta ay sheegtay wax allaale iyo waxaa sameeyey waa garan waay ninkii maxaad ku samaysaa sideed yeeshaa maxaad yeeshaa walaalahay baanu tegay waxaan idhi walaalayaalo hooyaday hadda kan ugu yari waa 25 jir waxaan idhi walaalayaalo ilaahay baan idinku dhaariyey hooyadii ina dhashay anigu curadkiinni baan hooyadii idin dhashay oo anigana i dhashay oo hooyadeenna ahay sidaan caqli maaha inaad ku shaqaysataan xataa iyaga caruurtooda uma shaqayso iyadaa shaqayso hooyaday baa shaqaysa xaram xaram marka waxaan idhi waxaan sidaan xalmiya wayba ku rabaanba saasay u rabaanba inay sidaas noqoto bay rabaanba waanu adkaysan waay si kasta waan yaa waan kasoo furfuri waay anigu inta badan dibadaha jiray lacag baan usoo diri jiray lacag allaale iyo lacagtaan u diro hooyaday waxay ii sheegtay hooyaday macaan wallaahi inaanan been idin sheegin masaajidkii ilaahay baan joogaa inaanan been idin sheegin oo waxba ku daray wax walba oo aan u sameeyo isagaa dhexda u taagan hal dollar kama uma reebo hooyaday maskaxiyan maskaxiyan ayuu u waal maskaxiyan buu waal akhiiran walaalayaal akhiiran bay dhammaan tegey waa aniga hawsha ka baxay ilaahay iga micinay subxaanahu watacaala bay dhammay hooyaday degantay bay dhammaan tegey meesha kaamka ah meel fiican bay deganayd oo ka fiican oo ka habaysan waaye halkaasaan ku dhaqaalayn jiray wax walba wax walba wuxuu u taagan yahay isaga u taagan jaad buu cunayaa waa nin weyn ma tukanayo ma soomayo 24 saac jaad iyo bahalkii iyo tubaanku wadaa waxaan ku yidhahdeero waa la hadlo waxaan ku yidhaha adeerow sidaan si maa adeerow sidaan si maa adduunyada waa laga tegayaa anigu waa toobad keenay oo anigiibaa hadda hawl ku jiray baa ka toobad keenay adeerow adiguna toobad keen ilaahay baa kugu dhaariyay toobad keenay adeerkay waa iga diin wuxuu yidhi adeer anigu waxayga anaga khaasta faraha ka qaad iska daad laguma dirsan hooyaday markaan aado hooyo
وحنا محيطة سدنا محيطة نرشنا محيطة هاي قطرة هذا هاي مسلم كأدون كله انتحام بيت هاي ده وقفت القاتل وحتر هاي مسلم كأدون كله انتحام بيت ولا ليه يدو أساس جرتو أيان وحكست واسكلا شكست لبتشير صدح شير بام بين مدرات دوتي مروان سوق حي جرجي كان مركز كان وإلى جوكت شدات بلوت بإلى جوكت أنت حرم كسوجري وحد كسوجري أيه كل قط لصوهد تلفون كي طبصة هو يوم من النعدي أنا جنب يادنا النعدي عروت هذه أول دتك هذه أول هذا المها هذا ركتير هو يضد ويكذا قط وحد لا يويل كاس لشيء جيو حنون سن بقرته ولا لا يالو إله بان إذا كداري أنت أو نكاسي دب إمرية أنت أو رفاد إمرية أنت عن هو يضي كلام مري إلهي وأوجي سبحانه وتعالى إلهي وأوجي سبحانه وتعالى وحكست سكست يالي حد داس وحوية وحكست واسمي هربان قاري مركان كحيني حتى العقب يقعد هو يضي بول العقب يقعد رأي إني إلي جبته وأنا لك أوقد بي مرالي يالو إلهي بان كداري بالوحاس إلهي بان كداري بوح بوح لو بوح لو دل قادر كرا ولا لي يالو marka hadalku yuu ila tagin wa ila tararahay waxyaabo badan ba jira alqaray cil baa haya cil baa hoos ay haya wallahi benin bisheegay hoos ta ka gubanaya cil baa haya waxa weeye waa la isbi ninkaasi soo door u yeel ninkaasi odagaas adeerkay ah ilaahay ilaahay ka baqay maayo waa nin weyn kaba dhisaxta wax tir wallahi abahay salaadiinu tukada way gudidayba نكرنوا عاصا غير كيسية فاميلي كيسية ما نسويا بينما أنت غير كيسية فاميلي كيسية ودم بار نسويا وحنا نكرنوا هو يضي أما نور الله سار أما أنا كحسنية إلها بارد كل داري وكحسنية أنا كحسنية أنا كحسنية وعقولي وحيري طول مغمى فعلا أنا وهذا هو يدا عاصق المغضب سيدا كل عيسى إلى الحرم كيجوه وسيدا كل عيسى بالله عليك إيش شاقة إذا كان نويتيني سلاة دا الحرم كيجوه يالله يقبل يا دار هو يدا عاصق المغضب وحكستان سكوتي وحكستان سكوتي ويقدي دي هو يضي أخيرا قبرنا ولا شيء وحن له يضي ما أخو دعي مع السنين وحالة دايقو والله حرمك إلهي بان جوكا وعترى أحمدو هو يو أدير با وحقبت بيت مسكح ديضا أدير با وحقبت أبهي با وحقبت وآبهن أبهي با وحقبت بيت مسلا ساها لقم في جنكرو سكست هدا يالي وحكست هدا نسمي لول في عم بيخنو أنا إلي جوكت وحن عوني إلى عونيس مركز كي إلى جوك نتكور دم باوغا هير مركز باوغا عيد كستوى يوغين جيف يا جوك بودي عروتو كسودرا مرو سغالة سوهلا مرو أوسو هنجبا مرو حدونو سوشبا وانو وين أو تدبا تجرا انو هو يدي كتو كسودو مرابا ورادارو إلهي كبق ورادارو إلهي كبق ورادارو أدونك والاقة تغيا ورادارو أدونك مالما يروي ورادارو أبتيالو إذن كنا نمكن كلاط الله الله يا وحوي نمكن هذا عدا نمكن هذا عدا كارسيا نمكن ليراد أو كسر طوبة أبتياله هرت على جيجا محشون أبتياشي باتي حاشا وجود أبتياشي باتي ركوف فرق البيت سدي ودني هو أبتياش سدي ودني هي ركوف فرق البيت وأبتياشي أبتيال مي بيجح شو ويدي أبتيال ما يلسو حرير ويدي ما أنا وحيد كديدي أبتيال بل أنت سدا سمين إنسان waxa samaysay hooyaday baad u tagteen ninkii aanu istagaal sanayn ee aanu isbahalkaysanayn baad intaad tagteen baad soo duubteen ha soo duubteen maba xuma waxaad ku soo larteen heesihii iyo qurunkii iyo balaayadii aan Ilaahay uga toobad keenay sid sarqo baad ku soo tagteen idinku ku raadinaya fayus iyo kaalmo ku raadinaya war hooyaday kaalmo uma baahan kaalmo Ilaahay bay u baahantay hooyada ana u nool wax walba ana u qabanay hooyada ana u nool أنا وحول بقوق منايا كليا إجا كربع
abtiyalo inga garbaha ilaah taan ku dhari anigu dhidhad buntu laana baan dhidhad buntu laana baan tolkay iyo ehelkay khayr allah si way garab taagay laakiin idinka waxaan idin sheegaya haday reer abtinim abtiri abtiyashay baa tihiin waxba idin oran maayo inga garbaha abtiyalo way dhabaan ku imaanaya waa idin imaanaya inga garbaha sidaas u sima hooyaday quraan baa saaray ara soo kaxaysanay isiiya kale waxba idinkama rabo wax kaleto ah qabannine isiiya hooyada igu soo wareejaya anaa weliga haysanaya anaa haddaan ka horeeyana iyadoo haya aasto haddii ay iga horeysana anaa aasaya abtiyaalo u nexsooda abtiyaalo xeer muslimnimo kuma idinaa samayn muslimnimo ma idinaa samayn bini aadantinimo ma idinaa samayn ma garateen hooyaday baa ku toogsanaysaan oon wax si leegin lacag halaydin ku siiyo abtiyaalo u nexsooda abtiyaalo reer koonfur galbeed baa la hadlaya gaarsiiya u sheega haddaa xishoonaysaan oo wax isku falaysaan oo dad islaamatiin iga qabta ninka ninka iga qabta ninka iga qabta ninka iga qabta laa ilaaha illallah muxamed rasuulullah wallahi waxaan tukaday garanaa casar ma garanayo duhur ma garanayo ilaa xalay maana seex calool xumo war xaggee lagu arkay hal dollar uma tiri karo hooyada hal dollar wallahi hal dollar maxaa ka yar heer waxaan gaaray aan idhaahdo hooyo taa soco toban intaasoo telefoon baan u galay telefoonadii isaga ka qaatay mid walba uu ka qaadanaya kaarku ka qaadanaya lacagtuu ka shubanaya hataa hooyada mobilka sida loo isticmaalo lacagta looga walaysan u garan wa qof iska miskiinada wa hooyada haddana qoladaas waxay igu sheekeeyeen waa loo duubaya wiilkaagii baa loo duubaya anu xalay hooyaday waa laada waxay igu sheekeeyeen inay u duubayaan oo aniga ii soo dirayaan bee hooyaday social media maba taqa social media maba taqa ah war dulmigu ma fiicna war dulmiga ha layska daayo war dulmiga soomaaliya war ilaahay ka bab war abtiyaalo ninkaa iga qabto odaga war abtiyaalo way ogyihiin weliba reerkiisu way ogyihiin dabaruu ka dhashay reerkiisu way ogyihiin wallaahi billaahi tallaahi iga qabta abtiyaalo war waxba idin oran maayo xumaan idinma quuro abtiyaday baa tiin ilaahay baa idinka keen dhaliyay xumaan baan idin quura ya ilaahay baa iga dhaliyay reer puntland iyo reer koonfur galbeed baa ilaahay isugu kayn daray wax dhiba ma qabo laakiin nolosha iyo rafaadka iyo siday taha hooyada inaad bax dishaan wax la qaadan karo maayo walaalayaal tan kaleto aan ii sheegaya waxa weye tan kaloo aan ii sheegaya waxa weye walaalayaal anigoo maalin jooga xamar oo anigoo meesha markiiska jooga wax baranaya ayaa waxa dhacday wiilka hadda laleeyahay waa xanuunsan yahay wiilka xanuun kale ma hayo habaarkii hooyaa ku dhacay xanuun kale oo ku dhacay ma jiro waxa weye hooyuu ku afcelin jiray markuu shaqaysto lacagta u diidi jiray sudonu ma garanaysa u socon jiray isheeda un baa ku dhacay waxaa dhacday walaalayaal iyada oo lixid ciyaal dhalay isag waa wiilkaas aniga walaalkay oo u dhashay oo hadda laleeyahy waa xanuunsan yahay oo aqalku guri lix caruura ay u dhashay iyadoo wax u karinaysa oo jikadii ugu jirta oo gabdhihii xataa ay joogaan walaalahayaal